wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa kulan socday muddo oo looga hadlayay istiraatiijiyadda qaranka iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha la xiriira fatahaadaha isbedelka cimilada la qabsiga cimilada saboolnimada wasaqowga hawada taasi oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradaha kala duwan ee ku shaqada leh ayaa lagu soo gabagabeeyay xarunta wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya. kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qorshaha istiraatiijiyadda qaranka iyada oo si weyn looga hadlay dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka cimilada saameynta fatahaadaha iyo wasaqowga hawada. qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay ahmiyadda kulamada noocan oo kale ah ay u leeyihiin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. maanta waxaan ugu fadhinaa inaan tuumoofkii nasabad gareeyo kusiyey laababka kusiyey freelabka kusiyey marka insha Allah waxaan filaynaa in maalin fiican yeelataan waxaan rabaa inaan wixii hadalaada waxaan rabaa inaan hore siiyo runtii saakay waxay ka mid tahay maalmaha muhiimka ay u baahnahay inaynu dadaal iyo juhdi gelino sidii aan uga midhan lahayn bilarkan climate pilarka oo filaya dhammaan dadkii ay husaysay inay meesha fadhiyaan iyadoo aan ku jiro marxaladii koowaad ama faysaskii birlaamyadaha waxaan runtii rajeynayaa inuu noqdo mid meeldhala looga gudbo markaas si fiican laababkii looga gudbo iyo iskaashanadii iyo wixii loo baahna aad iyo aad mahadsantihiin waqti badan markaan inaan qaadano steepka ugu muhiimsan DFR ama methodology-ga aan rabna inaan u adeegsano diyaarinta qorshayaasha horumarinta qaranka iyo transformation-ka waa qaybta bilaabka oo aan rabno inaan soo koobno waxa loo yaqaano fatbaaga ama wax kasta oo secondary data ama wasaaraddu ay hayso ama hay-addu ay hayso inaan halkaa fikirkeena tafatirno kadibna aan ka soo saarno tuumoodka aan socno iyo game changes waxyaalaha inay oo ah qorshayaasha aan rabno inaan bilkaas aan ku kicin ama tiirkaas aan rabno inaan ku duubo. wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene ayaa soo xiray kulanka. waxaan rabaa qorshaha isbedelka qaranka qiimaha uu leeyahay iyo muhiimadda uu leeyahay arrinta waa ku daraasantiin xukuumadda dalka hoggaanka uu ku yahay ra'iisul wasaare xamse iyo madaxweyne xasan sheekh oo dowladda madaxweyne ka ah intaba waxaa sanadkan naga go'an inaan soo saaro qorshayaashii horumarintooda maxaa dhacday qorshihii sideedaad ee qorshaha horumarka qaranka ee 3 sano ah iyo qorshihii 9aad oo 5 sano ah oo 2020 ilaa 2024 oo ah bisha hadda aan joogno sanadka hadda aan joogno labadaas qorsho oo wax ku badan. wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ayaa muddooyinkanba waday dadaallo ay ku dardargelinayso howlaha kala duwan ee wasaaradda. Muuse Cismaan Abtow, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.